ganacsiyada dadka Soomaalida ay ka sameysanayaan dalka Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ahaa mid soo kobcaya, iyadoo dhanka kalena ay sii badanayaan dalxiisayaasha Soomaalida ahi ee dalkaasi booqanaya. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey waxaa Soomaalida ganacsiga ku leh dalkaasi soo food saartay walaac ku aadan dhanka arrimaha sharciga, iyaga oo tiro mihrada ah laga xiray halka dadkii ka shaqeynayna xabsiga loo taxaaway qaarkoodna lasoo musaafuriyey. Nastaxo Cilmi Weheli waxay ka mid tahay ganacsatada goobahooda laga xiray ee dhibanaha u noqday shuruucda dalkaasi. Sababta waxaan isleeyahay sharciyo badan oo markii hore annagu aan ogeyn, Soomaalidu waad ogtahay oo waa dad ganacsi jecel. Markii waddanka aanu nimid, dad naga soo horeeyey waxay noo sheegeen in dal fiican oo walaalo aan nahay inaan imaanay, balse si ban ugu niisameen oo waxaan islaheen fursad baa jirtee ka faa'iideysta maadaama dalkii laga soo qulqulayo, ayay Nasteexo u sheegtay warbaahinta. Xaafadda lagu magacaabo Kizili oo ku taalla bartamaha magaalada Ankara ayaa noqotay xudunta ganacsiga Soomaalida ee garabka isku wada haya, waxaana goobahaasi laga furay meeradaha ganacsiga, gaar ahaan meelo wax laga cuno, goobaha dharka, xabaalado, timajariyaal iyo goobo kale oo kala duwan. Warbaahinta Turkiga ayaa aad ugu hadashay ganacsiga sii bulaalaya ee Soomaalida, iyaga oo ku qeexay in qaar ka mid ah wadooyinka ganacsiga ee dalkaasi ay isku rogayaan magaalo yar oo ay Soomaalidu leedahay.